بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا دياد وفرح سنهي إن عن مانت نسوي ساقه هلكن أنا يقول قصوا قيب قالية سيمنار كي أو نوفري وزيرك وزارة عدالده أو هاك سري حبسية دمركا loogu maamuli lahaa iyagoo loo dhibiranaya qof kacaynan iyo si loo gacan qaban lahaa. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Waxa kale oo meeshan yaalla cilmigu ma dhammaado, lagamana weynaado, wuu soconayaa intaad nooshahay uu kula socdaa. Qof walba intii Ilaahay uga qoray buu ku dhimanayaa. Waxaan ku dardaarayaa cid kastoo halkan timid oo wax ka baratay inay ku maamusho wixii Alla uga kasbay, wixii halkan ay ku maartay, dadka ay gacanta ku haysa ay ku maamusho. Waxaad ku timaadeen xulasho aanu soo xulanay oo ciidamadiinnii baa laydinka soo dhexlay, annagu heblaayo soo dira maanaanu. Waxaa soo dira idin soo dira cidiinna iyaga cadaaladda sidaa u gartay, haddii cadaalad darradii haddii cadaalad iyagaa idin soo diray, sidaa la idin soo diray u arkeen inaad dad wanaagsan u tihiin, idinkuna ku waaraysiin u cadaalad fala, cadaalad darra u falina. Waxaan filayaa dardaaran badan ayaynu galay maalintii hore, wasiirku inoo galay oo inagala hadlay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addii fulisay wixii aanu weydiisanay, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha deeqbixiyaasha, dowladaha deeqbixiyaasha, in ay suurtagalo siminaarka halkan u fadhinaa. Waan ka mahad celinaynaa. Wax la isa siiyana cilmi baa ugu qiimo badan. In cunto lagu siiyo cilmi baa ka fiican. In kabalana siiyo, in dirisna siiyo, waxa oo dhan waa wax iska extra. Waxaa loo baahan yahay in cilmi lana siiyo. Cilmiga intiina soo gaartiyana waanu qaadanaynaa, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay geerida ku timid ninkii meeshan nagala soo abaabulkeeda lahaa, madaxdeedana ahaa, inoo soo abaabulay, inuu dhintay. Hadday suurtagal tahay adduunku isku filaya, waanu aadi lahayn. Laakiin coronavirusna waa jira, dadkuna isma wada ictiraafsana. Idinka u sheegi doonaa dhow. Waxaan ku mahadnaqayaa, ku jeer ugu mahadnaqayaa sidaa ay gabadhan inoogala soo qayb gashay, iyadoo isla hay-addiya laakiin maarinska u qaabilsan, xilka ay noo soo gudateen waan ka mahadnaqaynaa.